waxaanahay aan ugu baaqaya ururada 13ka ah ee maanta dalka ka jira inay tartankooda ku saleeyaan afkaar iyo fikrado lagu horumarinayo qaranka sidoo kale waxa la leeyahay markii ay ururada ee gudida diwaangelinta ururada siyaasadu ay reebeen ururkaaga talawadaag galaan gal fara badan oo aad samaysay shakhsiyan adigu ayaa ururkan markaasi dib loogu soo celiyay bal aragtiyaha dadka qaba maxaad leedahay iyo cid markii horena reebtay iyo cid iminkana soo saartay midna ma jirto go'aanka horena wuxuu buu ku eekaa oo uu ka soo baxay guddiga kala saaridda ururada iyo asxaabta qaranka kaanu ka rafcaan qaadanay kaasun buu ahaa cid ka dambaysayna ma jirin kan iminka maxkamadda sare ka soo baxayna cid ka dambaysa habeerata ma jirto kadib maxkamadda sare ee somalilan go'aan ay maanta soo saartay oo ay ku sheegtay in urur siyaasadeedka tala wadaag uu ka mid yahay ururada soo gudbay ayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedkaasi xildhibaan hore ibraahim mahdi buba oo qaybo ka mida warfadiyaanka halkani kula hadlay waxa uu sheegay inuu go'aankaasi taageersan yahay sidoo kalena urur siyaasadeedka tala wadaag ka mid yahay ururada soo gudbay geesta kale telefishinka c b i ayaa wax ka weydiiyey in urur siyaasadeedka tala wadaag markii ay reebeen guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasaddu uu sameeyey galaangal islamarkaasina dib loo soo saaray waxaanu kaga jawaabay guddoomiyuhu maanta waxaan jecelahay halkan inaan saddex erayo koo kooban aan ka idhaahdo ugu horeyn waxaan jeclay inaan hambalyeeyo go'aanka maxkamadda sare maxkamadda dastuuriga qaranku ay gaadhay maantana soo gaadhay dacwadii aanu ka gudbinay go'aankii aanu u arkaynay cadaalad darada ee guddiga ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku ay soo saareen ee ay nagaga reebeen ururadii guulaystay dacwadii aanu ka gudbinay maxkamadda sare u gudbinay go'aankii maanta ay ka soo saartay waxaan jeclay inaan ku hambalyeeyo waxaan leeyahay cadaaladdii oo maanta fallaadheheedii la kala baxday oo ku shaacisay qarankii jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhacday waxa dhacday cadaaladdii oo guulaysatay waxa dhacday kutrikuteenkii oo meesha ka baxay marka waxaan leeyahay go'aanka maxkamadda sare gaadhay ee cadaaladda ah ee ay noogu xukuntay inaanu ka mid nahay ururada guulaystay go'aankii guddida dacwada guddida ururada siyaasaddana ay ku daadifaysay aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa qodobka labaad aan jeclay maanta inaan halkan ka hadlo waxa weeyaan sidaynu la wada soconno saxaafadda had iyo jeraale Somalilan ka jirta laba qaybood ubay u qaybsantaa mid horumarka ka shaqaysa qaranka iyo mid dhaleecayntiisa iyo kasheegiisa ka sheegta anugu dhallinyarada halkaa joogta ee suxufiinta dhammaantood waa asxaab baanunay wada saaxiib baanunay kelmadu ma iyaga odhanaya waxaa leeyahay waa qarankiinu waa idiin baahan yahay qarankiinu waa idiin baahan yahay qarankiinuna waa kaa idinka laftirkiinu caanka ku noqoteen ee ku soo shacbaxdeen ee wariyaasha ku noqoteen markaa horumarkiisa iyo hirgelintiisa ayaa laydinka baahan yahay inaa had iyo jeeraale ka shaqaysaan hagardaamintiisa iyo hoos udhigistiisa mid laydinka filayo marnaba ma aha waan idinka waananayaan si guud qodobka saddexaad waxaan jeclay bulshada reer Somaliland dhammaantood gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka tala wadaag meel kastoo ay joogaanba hambalyaan leeyahay dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen dadaalkii dheeraa ayaa soo gasheen iyo shaqadii soo qabateen waa idinku hambalyeynayaa maguusha maantana mid aan keligii gaadhin maaha waa mid aa idinku ila gaadheen mid aa idinku igala shaqayseen mid aa idinku usoo dhidideen usoo dhabarjoogteen usoo adkaysateen ayaa ahayd marka waxaad leeyahay ballantiin waa shaqo shaqa inoo taalla ballaadhan oo maxaan ku dhahdaa ina wada sugaysaa marka ballanteennu waa shaqo qodobka saddexaad aan jecelahay inaan ka hadlo waxa weeyaan ururada siyaasadda ee maanta la gudbiyey sal ka wada warhaysaan maanta 10ka urur siyaasadeed iyo 3 xisbi qaran oo urura noqday 13kiiba 13ka ururba waxaa loo gudbiyey guddiga maxaa la dhahdaa diiwaangelinta waa guddiga komishinka doorashooyinka qaranka ayaa loo gudbiyey tartan baana dee ka dhici doonaa 13kooda dhexdooda maanta waa isku xuquuq weye isku xuquuq waxaan leeyahay oon ugu baaqayaa ururada 13ka ah ee maanta dalka ka jira inay tartankooda ku saleeyaan afkaar iyo fikrado lagu horumarinayo qarankan ee aanay ku salaynin qabyaalad iyo qolonimo iyo gobolnimo shuruucdeena iyo qawaaniinteenu nama dhigayso in mar walba
أما أورده ما حسب قرار ونوضع أما أوربل وهذا شعر قبيل هي فكر قبيل وحلوية هاي وفكرة هي أهدافه مركب على الكبرين يا إن ترتفع ونوضع مد حر أو حلال أه إسلام مركانا كل سنة فكرة هي أهداف كل سنة أنا كل سنين قلا هي حلفيسي هي قبيلتنا أن وها أن شعلة هاي أودم بين إن أن أصحابتي والرضا جدد والرضا قان كي هو رئيس وصارين أنه كرف عنك قاضني أنا يجينا ما أنت هلكنا وش أقول وح على الحماة يوح أولادها وأنو هاي نهبرتين يعني تشرين رج هو أصحاب أنو هاي إنه صوت شقيني جدد كم ذاها إن بدنا أن نستقني قان كي عقاتنا إنك استوى نقدر عليه ويدي نجد دقيق ويدي إنه لقكر ويني إنه هرنا وقاه ضلعي دعونا أنو كفرنا بحكم هذا سريع قان كيدنا ما تتعينه هنا عيت هاي وحنا هاي دويها استمسين بوا استمسين لكن وقاعدة وحنا على الحماة يوح أولاد إنه ممكن ترى هبيراته مشرتو سامحناكم هذا هشان نقول بشراء أي صوص عرتي جديدة ديوانجلين تورس يا صدق نقول كسوح وحمبار سنة أسبابته أي كل شيء جين إن أنو كقولسين ويني أما أنو كم من قويني أوردي قولستي نحر كاس قدر بضع أي سوق رب أي سوق سعر برا أنو كرف عن قادنا هل يلا بحط ده كسوق هذا وكم إذا ها قدر بضع أي شيء جين إلى هذا وكل عدنا مو كقولسين ويدن قدر بضع هذا بسيطها أو أي كم تهاي قبل كاس أوضل oo kunki qof ee laga doonay ay ilaadeen oo tirin kari weyno in ka yar kun buu isku wareegay ilaadeen taas oo anagana soo bandhignay goobtii oo kun in ka badanay ay joogtay si nidaamsan ay u taagnaayeen safafka dad wada muddo karo wada waayeel ay ahaayeen oo carruurtu ay ku yareed isla markaana ay gudidi si habsame leh ay u tirinayso fiidiyowdeedii baan soo bandhignay oo anaga cameramanadii la socday iy saafadii kale nala joogtay baa duuban oo nus soo geeyney ayaan ku soo bandhignay maxkamada dhexdeeda oo nus tusnay in ay qodobadan ugu soo eedeeyay ka uu ku ugu cusba kamid ay kamid ha qodobkaas in aan waxba ka jirin waxa kale kamid ah qodobadan ugu soo eedeeyeen gobolka saaxil iyo toogdheer iyo maroodi jeex oo ilaadeen buugii diiwaangelintu mu oolin oo xafiiska mu oolin buugii diiwaangelintu iyada laftirkeedana waan soo bandhignay waxaan u keenay sawirro iyo fiidiyowyo maxkamada horteedana lagu daawaday muujinaya xubnihii gudiga doorashada gudiga ururada kala saarada ururada iyo saxaabta qaranku xafiiskii markay nagu la kulmeen iyagoo buugii ay nagu soo eedeen lahaayeen muu oolin xafiiska gacanta ayuu ku haya oo rogaya oo sawiranaya oo duubaya oo sawirro ka qaadaya ya ayaan soo bandhignay su'aalaha dib maxkamada weydiisay waxa weydiiyay waxaan waa maxay gacanta ku haysa iyagii afkooda ka sheegay inuu yahay buugii diiwaangelinta ee xafiiska yaal marka si ay ka noqotayba asxaabta nimankan saaxiibadanay qodobo wada jaban oo aan dela cuskan karin ay noo cuskadeen inay sabab nooga dhigaan inaan ka hadnay liiskii ay soo saareen ay ilaahay way guuleysteen laakiin alxamdulillaah kulanadii cadaaladii maanta aan helay ay hirgashay sidii xeer fuldhigayna 15kii ciise ee rafcaanka lagu qaadanayay shana soo shub gudaha buuxar ku dhigaya ururka saluuga ama kabiya diida go'aanka gudidu gaadho inuu rafcaanka ka qaadan karo maxkamada sare uu tii karo muddadii baan ku qaadanay rafcaanka kaliye baan u hayn ururka loo rafcaan la qaatay ma jirin daawadeedina way dhageystay dooda feed baa dhacay kulan doodeed baa dhacay maxkamada dhexdeeda ka dhacay oo la wada dhageystay goob joog lagu ahaa oo waxa ay sheegay dhana lagu soo wada bandhigay markaas go'aankeedina maanta maxkamadu gacanta naga saartay oo ku guuleysanay sida aan filaynay cadaaladina ay ku iftay ay ku soo saareen go'aan cadaalada oo ku shaaciyeen inaanu 10 ku nahay oo raas siyaasada ee la tartami doona gudoomiye hadii aan hal su'aal ku weydiiyo wax la leeyahay urur siyaasadeedkan tala wadaag ee aad ugu gudoomiyaha ka tahay waa urur siyaasadeed la soo dhabar taabtay isla markaasina lagu dilayo codka deegaanada aad ka soo jeedo oo xisbiga uu cidoo mucaaradaha markaasi ee codkiisa lagu dilayo sidoo kale waxa la leeyahay markii ay urur ee gudida diiwaangelinta ururada siyaasadu ay reebeen ururkaaga talawadaag
galaangal fara badan oo aad sameysay shakhsiyan adigu ayaa ururkan markaas dib loogu soo celiyay bal aragtiyaha dadka qabo maxaad leedahay gudoomiye horta fikradda qof walba fikradiisa de uu aaminsan yahay isaga la jirtaa ciidanada ka saar maxay qofku wuxuu aaminsan yahay isagoo qofku xaqiiqda arkaya ayuu iska indha tiri karaa oo wax kale aamini karaa waad aragto dadba qaar baa iyagoo diinta islaamka yaqaana inay tii xaq ahayd ay tahay ilaahay soo dejiyey haddana iyagoo iska indha tiraya tu kale iska raaca marka qofka inagu isindha tiraya ee xaqiiqda ka lunsan toosin kara mayna inagu laakiin waxaan idiin sheegayaa wax dhabartaabasho oo nagu dhacay haba yaraatay inaanu jirin waxaanu aaminsanaynba taageerayaasheeda iyo bulshada soomaaliland aaminsanaya ururkaas oo guulaystay oo soo baxay in meel kale laga reebay qaar baa kuna soo weydiiyo lahaa habeenay maalinba nagu lahaa dee iska raalli ahaada in xukuumadda idinku hamaansato idin reebto cagteeda saarta marka maanaan ka samrin go-aankana waanu qaadanay in aanaan ka samrin qaraarka guddi soo saartay nu arkaynay baadilka kana dacwo tagno marka cid dabarna soo taabatay iyo cid markii horena reebtay iyo cid iminkana soo saartay midna ma jirto go-aanka horena wuxuu buu ku ekaa oo uu ka soo baxay guddiga kala saara dowrada iyo asxaabta qaranka kaanu ka rafcaa qaadanay kaasu muu ahaa cid ka dambeysayna ma jirin kan iminka maxkamadda sare ka soo baxayna cid ka dambeysa habeeraati ma jirto cidaanu galaangal ula tagnay oo naga caawisayna adaa sheegi doonaa ninkii ayaa miiska soo dhigo gudoomiye waxaad ka mid tahay tobanka urur ee maanta laga bilaabo ah ururada usoo baxay inay galaan doorashada sanduuqa dhawaan shir ay beeshaada qabatay waxay sheegtay inaanay somaliland deegaanada ay degaan gudoomiye deegaankaagu aanay ka dhici doonin doorasho sanduuqa haddii doorashada sanduuqa ay beri ka maalin timaado tobankiina urur iyo saddexda xisbi qaranba miyaan adiga caqabad kugu noqon karayn mar haddii aan deegaankaagii sanduuq doorasho la dhigi karin soddon sano ay ka badan buu qarankana jiray maanta dowlad baa dee dalka talisa beel deegaankeeda gaar u haysata oo iyada gooni uga talisa ma jirto dowlad aynu wada dooranay oo deegaan walba laga soo doortay ee dalka ka talisa iyadaana mas-uuliyaddeeda leh cid odhan karta deegaankeega waxba kama dhici karaan waxaanu arkaa in ay tahay wax shuruucdii qawaaniintii aanu dhiganayna baal marsan isla markaana aan suurtagal ahayn dee ninka ubabac dhigaya ka hor imanaya qori la hoos hor istaagay odhay sanduuq halkaa lama dhigayo hala yimaado ha iscadeeyo anaa deegaanka ah ka soo jeeda anaa deegaanka ah anaa ka mid ah deegaanka u dhashay sanaadiiqda deegaankana anaa geynaya bal cidda markaa igu haysata ka hor imanaysa ee aniga igu sheeganaysa deegaankan cod kama dhici karo dee halkaa bannaanka ha iscadeyso ha igu soo baxdo aniga intaan cid kaleba isgaadhinba laakiin waxaan kuu sheegayaa qarankan in xukuumad leeyahay dalkan amnigiisa gacanta ku haysa sugta ninka maanta markaa ku riyoonaya isleh waad soo hortaagi doontaa waa candhuftaa dib loqbaa laa qarankaagana dhinac ka raac ha ku habsaamin gawaan cidla ah ha ku habsaamin baa laa qarankaaga dhinac ka raac gudoomiye waxaa jirta madaxweynaha somaliland dhowr jeer wuxuu ku celiyay inuu la tartami doono laba urur oo ka soo baxaya darafyada adigu waxaad ka mid tahay ururada beesha dhexe kalsooni intee labaad ku qabtaa inaad soo gaba joogtid anugu horta sideedaba waxaan aaminsanayay inaan beel gaara oo urur soo saari karta aanay jirinba anugu horaan siyaasadda in badan baa kusoo jiray waan iswada garanaynaa urursaasadeedkii wadanay sidaan kusoo saarnay iyo farsamooyinkii howlihii naga qabsaday waa ka wada waraysaan kuma mayihi anu qofku cusub kambeynka iyo ololaha iyo doorashooyinka iyo habka loo gelayo waxaanan idiin sheegayaa dhammaan dadka kalena u sheegayaa haddee qofuun uu jiro aaminsan qoladaada ururkaaga ka dhigi karta xisbi been baa isu sheegtay baan lele qolo cidda doontaba ahaata qoladaasi urur xisbi ka dhigi kartaa habeeraati ma jirto waxaa wax ka dhigi kara waxa weeyaan gobollada dalka oo aada cod siman ka wada hesho aqlabiyad ah weliba taasi lagu dadaali lahaana dee maaha gobollada dalkao dhan baan isku wada qolanahay isku wada qolanayno actually marka dhinac laga eego laakiin waxaa lagu aada ku deeqsin kartaa waa afkaar iyo fikro iyo hadaaf ahdaaf iyo afkaar aanu ka yibinay 12 markii aanu urursaasadeedkii waddani soo saaraynay ayaanu ku soo saarnay xisbi qaran kaga dhignay qolo kagamaanaa dhigin qolanana may soo dooran misayla cilaa iyo bari isku siban looga soo doortay si siman maantana waxaan aaminsanay anigu qoladeeda iyo reerkaygu urur ahaan inaanay soo saari karin ururkaygana aanay ka dhigi karin xisbi qaran cidda xisbi qaran iga dhigi kartaa waxa weeyaan gobollada dalka oo fikirkayga iyo ahdaafteeda ku qanacda waanan ka iibinayaa
madaxweynaha Soomaaliya wuxuu dhawr jeer ku celiyay maalinta commission kala dhaarnay inuu sheegay inuu la tartami doono labada urur ee beelaha darafyadu ay leeyihiin oo soo bixi doona hagu hadalkaas ka dhacayay in aad rawaatan ku sheegayo anigu haddii aad u soo fahantay ma aanu fahmin anuu hadalkaas la waxaan la tartami doona laba urur soo baxa beelaha darafyada anuu beelaha darafyada waxaan ogol yahay inay soo baxaan ba maba diidani laakiin waxa ku soo baxayaan ma beel darafnimo waa beelo daraf ah la siiyo la oran maayo waxa ku soo baxayaan taageero ay ka wada helaan dhammaan gobolada dalka oo dhan anuu waxaan aaminsanahay kuna shaqeynaynaa fikir ah in aan dhammaan gobolada dalka oo dhan aanu cod ka wada helo saddexda isbaqaran mid ka midna aanu noqono haddii la hayo marka haddii beelaha darafyadu ay ku guuleystaan waa ku hambalaynayna haddii aanu anagu ku guuleysanayo waa nagu hambalaynaya marka waxaan aaminsanahay oon jecelahay qaran la wada leeyahay si loo helo in marka hore ay ka bilaabanto sheekadu xisbi qaran oo la wada leeyahay waa maxamed axmed cabdullaahi maxamed xudayfi wararka laanta afka soomaaliga telefishinka c b a hargeysa waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa